السلام عليكم داود ديال كسو دوادة چنل كسامير اوغال حبسيادو واقوبة آد اولي بادن ان بادن او كامي دا محابيستونا وحاي هابين يو مالنكو فكران سيدي ايوغا بحسن لهايين حبسيادا لكن ان اتكا بحسطو حبسي وارين مسكح يوغي سينما ديرادا او باهن بلسا واحا چرا شخصيات كدبي يه ريادو دا كواس او قابب عجيب اوغا بحسطي حبسيادي ايو كوچرين ان بادن او كامي دا دعدوين كاسنا وحا لغا سامي يه فيلمان عان نقضي داود ديال برنامج كمانتنا وحا ندون كلا وداغي دونا ننكو تخصوصي سيدا حبسيادا لوغا بحسطو وحا نلغو تلماما انو اها شخصي كلي ايوس jirin xabsi celin kara maadaama uu ka baxsaday xabsi kasta oo lagu xiray Yoshi Shiratori loona yaqaan ninkii aanu jirin xabsi celin kara waxa uu ahaa Japanese ku dhashay magaalada Amori ee dalka Japan laga soo bilaabay qarnigii 17aad ma jirin maxabiis ka baxsatay xabsiyada Japan taas oo muujinaysa sida ay u adkayd in laga baxsado xabsiyada dalkaasi balse Yoshi Shiratori waxa uu noqday mid loo waayo xabsi lagu xiro bilowgii waxa ninkan lagu soo eedeeyay dambiye isugu jira dil iyo dhac balse waa uu diiday inuu qirto waxa uu sheegay inuu san gelin dhamaan dambiyadaasi laakiin waxa lagu xiray xabsiga Amori balse muddo 3 sano gudahood ah waxa uu iska furay albaabka qolkiisa isagoo adeegsanaya katiinadii lagu jeebeen jiray sidaas ayuuna ku baxsaday muddo yar kadib waa la soo qabtay waxana lagu xiray xabsiga Akita balse habeen kasta marka badana ilaalada xabsigu seexdaan waxa uu bixi jiray saqafka xabsiga isagoo habeen ba qayb ka mid ah saqafka xabsiga daloolin jiray ugu dambeyn habeen habeenada kamid ah ayuu ku guuleystay inuu banaysto meel uu ka bixi karo intaas dibna waa u baxsaday laakiin mar labaad ayaa la soo qabtay waxana loo gudbiyay xabsiga Abashiri xabsigan waxa uu ahaa mid aad u adag sidoo kale Yoshi waxa katiinad laga xiray lugaha iyo gacmaha balse markan Yoshi waxa uu la yimid fikrad aad u cajiib ah marka loo keeno cuntada waxa uu maraqa cusbada leh ku shubi jiray katiinada lugaha iyo gacmaha kaga xiran iyo sidoo kale daaqad yar oo cuntada looga soo dhiibi jiray muddo yar kadib katiinada iyo daaqadii waxa ay bilaabeen inay daxalaystaan sidaas ayuuna iskaga furay katiinadihii muddadii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka bishii 8-aad 1944 ayuu kasoo dusay daaqadii cuntada looga soo dhiibi jiray waa uuna baxsaday laakiin nasiib xumo markana waa la soo qabtay waxaana maamulkii xabsiyada ee dalka Japan go'aansadeen in markaan si adag loo ilaaliyo ninkan waxaana loo wareejiyay xabsiga Sapporo sidoo kale waxaa loo sameeyay 6 askari oo ilaaliya kuwaasi oo 24 saac kormeerteen jiray laakiin maamulka xabsiga Sapporo waxa uu sameeyay 2 qalad oo aad u waaweyn midka koowaad waxa ay xoog saareen sidii ay u adkayn lahaayeen albaabada iyo saqafka balse dhulka hoose kama aysan fikirin midka labaadna waxa ay ka fureen katiinadii gacmaha iyo lugaha kaga xirnay isagoo arkay fursadana Yoshi waxa uu qoday xagga hoose ee qolkiisa muddo kadibna waxa uu ku guuleystay inuu sameysto wado uu ka bixi karo sidaasi ayuuna ku baxsaday qaababkii kale ee ugu caqliga badnaa ee xabsi looga baxsado waxaa ka mid ah ka baxsashadii weyneed ee xabsiga Alcatraz xabsigan ayaa ku yaalay jasiirad 2 kilometir iyo bar u jirta magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka waxa uuna shaqeynayay muddada u dhaxaysa 1934 ilaa 1963 haddii aad ka baxsato xabsigan waxaa isla markiiba ku soo wajahaya dhibaato kale taas oo ah sidii aad uga gudbi lahayd badda Alcatraz waxa uu ahaa xabsi maxbuuskii lagu xiro aanu haweysan jirin inuu ka baxsado ilaa lagu soo xiray Frank Moore iyo laba nin oo walaal ah oo lagu kala magacaabo John Angelin iyo Clarice Angelin saddexdan nin waxa ay bilaabeen xeeladii ay uga baxsan lahaayeen xabsiga Frank Morris oo ahaa maskaxdii ka dambeysay inay baxsadaan waxa uu sameeyay mashiinka gidaarada lagu dalooliyo isagoo adeegsanaya malgacado ama qaadooyin iyo biro uu isu geeyay intaas kadibna waxa ay bilaabeen inay dalooliyaan gidaarka qolka ay ku xirnaayeen balse dhibaatadu waxa ay ahayd dhawaqa mashiinka laakiin nasiib wanaag waxa jirtay waqti muusig loo tumo maxaabiista maalin walba taas oo u noqotay fursad qaali ah waxayna daloolinta bilaabi jireen marka uu muusigu bilaabmo sidoo kale waxa ay sameeyeen lakab gidaar ah oo u eg midabka qolka si ay ugu qariyaan meesha ay daloolka ka wadeen habeenkii ay go'aansadeen inay baxsadaan waxa ay sameeyeen madaxyo iyaga u eg iyo dhar la isu geeyay oo loo ekeysiiyey qaabka qofkii markasta oo askarta ilaaladu soo fiirisano waxay arkayeen qof la moodka ay sameeyeen sidoo kale waxay sii samaysteen dooni yar oo ay ka samaysteen jaakadaha roobka laga xirto oo ay soo xadeen markii ay ka duseen godka Frank Morris waxa meesha ay ka baxeen ku dhajiyay lakab gidaar ah isagoo adeegsanaya sibir qoyan taas oo markii dambe askartii ilaalada ahaa waqti dheer ku qaadatay inay dumiyaan habeenkii ay baxsadeen oo ahaa 1962 ayaa saddexdan maxbuus ugu dambeysay qof dambe oo indhasaara baaritaan ay sameeyeen FBI-da Mareykanku ayay ku sheegeen in saddexdan nin ay badda ku dhinteen halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in nimankani ku nool yihiin waddanka Baraasiil ilaa waqti xaadirkan balse isku soo duuduubo dhacdada nimankan ayaa xabsiga Alcatraz ka dhigtay xabsiga ugu caansan caalamka